mustaqbalka dalkeena waa dhalinyaradeena. Dhalinyarada marka waxaan leedahay nin lagu seexdo waa seexan, waa tii la yiri qaranku adigu idinku urdaaya ha seexanine, muxuu ahay soo xanjeerta dhalinyarada. Dhalinyarada soomaaliyeed ee dalka gudihiisa ku nool, ee duruufaha gaarka ee dalka ka jira la wadaaga shacabkooda, weliba kuwooda aan tahriibin oo aan dalka ka cararin, ee ku nagaaday, ee dalka gudihiisa wax ku bartay, ee haddana way u taagan dalka gudihiisa inay ka shaqeeyaan oy ku noolaadaan dadkooda, waayaha dhibka badanna iyo waayaha quruxda badanna intaba ay la wadaagaan shacabkooda, kuwaas ayaa bogaadin gaar ah iyo maxaan ku yidhahdaa muhambalyeyn gaar ah iska leh.